soo dhawaada saaxiibadayada qiimaha badan oo mar kale waxaanu idin wadnaa yacni video aad u qurux badan. Maanta waxaanu samayn doonaa video ka hadlaya yacni qaabka aad background-ka aad ugu remove garayn lahayd sawirkaaga. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan tusaale ka soo qaato, yacni sawirkaaga meel baa u gashay, meesha aad u gashay, derbi oo kale aad u gashay, derbigaas xoogaa umaada bogin. Tusaale ahaan, derbiga ayaad wax ka bedeli doontaa background-ka. Sidoo kale, sawirkaagana background-ka waad ka remove garayn doontaa. Haddaba maanta waxaanu baran doonaa qaabkaas iyo qaabka loogu shaqeystaba. Fadlan waxaa kaa codsanaya inaad walaal subscribe saarto oo yacni aad nagu dhiirigeliso yacni inaad maaragtaa aan horey usii socono. Marka koowaad, waxaad qoreysaa saaxiibayaal, Google ayaad tegeysaa ama Chromeka ayaad soo furanaysaa. Chromeka saad usoo furatay aad ayuu fududahay, halkan ayaad taabanaysaa. Kadibna saaxiibayaal, Chromeka ama applicationka aad markaa jeceshahay ee adiga kugu jira ayaad soo furan doontaa. Okay, Chromeka ayaad ku furaysaa. Kadibna halkan waxaad ku qori doontaan remove background ayaad ku qoreysaan saaxiibayaal, saad arkeysaan. Intaa markaa saaxiibayaal ku qortaan, kadibna waxa ku soo bixi doona remove background oo aad ku dhufanaysaa. Dabcan waxa ku soo bixi doona saaxiibyaalka ugu horeeya ku qoran tahay remove image background aad ku dhufanaysaa. Saaxiibyaal, markaad ku dhufataan saad arkeysaan waxaa idin soo baxaya website kan remove image remove.bg. soo kale waxaa idin soo baxaya halkan ugu halkaad ka soo upload gareysan lahayd sawirka. Hadaba halkan aad ku dhufanaysaan saaxiibyaal. Saaxiibyaal, markaad halkaa ku dhufataan waxa sameynaysaan ee kadib waxaad ku dhufanaysaan sawirka aad markaa aragto inaad mataqaana background-ka aad kala mugreyso. Dabcan saad aragtaan sawirkan waa saas, originalkiisa sidaas weye. Hadaba soo kale halkan waxaanu ka aragnaa sawiradan aad arkeysaan. Sawiradan arkeysaan background-kan marka hore yacni casharadan ka diyaariyay Canva, waxaan kuu soo dhigi doonaa video-gan hadda aad daawanayso description-kiisa hoostiisa. Casharo kuwan oo kala lamid ah ayaan diyaariyay oo yacni sida aad ganacsigaaga aad u horumarin lahayd, aad ka dhigi lahayd ganacsi yacni soo kale Facebook page aad samaysanayso. Kadib Facebook page markaa aad samaysato, aad ganacsiga aad mataqaana kusoo bandhigi lahayd product-yaha iyo mataqaana sawir yar oo qurux badan oo faahfaahsan. Haddii aad danaynayso mataqaana in sawirada lagu sameeyo, waa ila soo xiriiri kartaa insha Allah. Waxaan ku maamuli doonaa bisha oo dhan Facebook page-kaaga. Okay, maanta waxaanu dooran doonaa saaxiibayaal, waxaanu dooran doonaa sawirkaas arkeysaan fanaanka ayaanu dooranaa oo baraadka ku qaadanaynaa. Markaad doortaan oo dhan tiraahdaan saaxiibayaal, waxaan idinku soo bixi doonaa saad arkeysaan sidan idinku soo bixi doonaa originalkiisa saaxiibayaal. Saan weeye yuu ka qaldamin, originalkiisa sawirku waa sidaan aad arkeysaan. Hadaba inaga ayaa u kala codayn doona, ma originalka qurux badnaan doona mise kan aan dambe aynu sameyno. Okay, remove background baa dhahayna. Okay saaxiibayaal, markaa waxaad doonaysaan edit halkii ku qoran tahay ayaa dooranaysaan, edit ayaa dhahaysaan. Saad arkeysaa saaxiibayaal, sawirkii waa saa oo background-ka inuu remove gareysan yahay. Hadaba saaxiibayaal, halkan waxaa loo yaqaanaa, intan waxaa loo yaqaanaa blur ayaa loo yaqaanaa. Soo kale intan hoosana waxaa loo yaqaanaa yacni background-kii aad markaa rabtay inaad ka dhigto. Annaga waxaan ku dhigaynaa su'aalahan background-ka inuu ka dhigayno kale, background-ka aad jeceshahay baa ka dhigi kartaa. Su'aalahan waxaanu ka dhigaynaa background-kan oo kale inuu ka dhigno. Saad arkeysaan. Background-kan oo kale ayuu ka dhignay saaxiibayaal. Waa the best background. Bal eeg sawirkan iyo si background-kiisii hore aan yiri maskaxda ku haya. Hadda background-kaas oo kale kanu. Su'aalahan hadda waxaanu ka dhigaynaa oo kale kan oo kale inuu ka dhignaa. Sawirkii background-kiisa aad maaragtaa markii hore sida ahaa, hadda background-kan iyo background-kii hore kee ayaa soo jeedash badan. Soo kale waxaad ka dhigi kartaan saaxiibayaal blur halkii ku qoran tahay, yacni in background-kaas gadaale aan aad loo arkin. Hadda aad waxaad doonaysaa saddexdan qaybood. Haddii aad gabar tahay aad buu ku anfacaya, haddii aad wiil tahay aad buu ku anfacaya, mar walba ku anfacaya, wax walba aad tahay waxaad ku dhufanaysaa kan oo kale aad ku dhufanaysaa saaxiibayaal. Kan ayaanu ku dhufanay hadda. Si fiican looma arkay. Haddaanu kanna waa originalkii. Okay, kan aanu u deesanayna saaxiibayaal, saad arkeysaan waxaanu iska dhigaynaa qof laami taagan oo kale, laami iyo buuro ay ka dambeeyaan oo kale aanu iska dhigaynaa. Okay, saad aragtaan waa u soo bixi doonaa bal eeg, waxaanu taaganahay laamiga buurahaas. Okay saaxiibayaal, mar walba saad jeceshahay ayaad iska dhigi kartaa adigu. Hadda waxaan doortay kan ayaan doortay. Okay saad arkeysaan saaxiibayaal, waxaanu iska dhignay sawirka. Okay saaxiibayaal, waxaan ku codsanayaa inaad channel-ka subscribe saartaan, soo kale like saartaan. Run ahaantii dhiirigelin ayay ii tahay maaragtaa inaan anigu horey usii socdo. Soo kale waxaan idin soo wadaa yacni casharo kale oo aad ka faa'iidi doontaan. Run ahaantii waxaan aaminsanahay inaan mar walba wax aan kala faa'iidi doono. Soo kale waxaan leenahay telegram group-keenana waxaan kaa codsanayaa saaxiibayaal inaad kusoo biirtaan oo wuxuu yaalaa description-ka hoostiisa. Soo kale waxaan sameeyey cashare mataqaana sida aad ganacsigaaga u horumarin lahayd oo kale, haddaad aragtay sawiro Facebook-ga wareego oo kale aad samaysan lahayd ganacsiga aad ku xayeysiisan lahayd oo kale.
سو كلا صاحبيال حرفضنا أركيسان وحرفض لغو شقستو أوكي صاحبيال وحا هالكان كسواري كلا رسكي كلا رسكي هالكان كسواري كلا رسكان صاحبيال كلا رك أمركا تعيش آيات كلا يكرتا ووحا كلا يجايا كلا ركاسو كلا يجايا كلا ركاسو كلا يجايا قيبتم وحا كلا رسكي سو كلا وحا كلا يجايا وكلا سو كلا هذا أردي تاي أما أباهان تاي متقانا إلان مارتا ما أرتا أصور دورتو يعني باقرون كما تمانا وكريم قريسين يا كلار كدن ببلاق وياي وكري ويعني بدنا واحد لسقادة ايدي كارادة وحيوان نوع عاسة صاحبي يال سادر كيسان واكا صاحبي يال هادو وحي نقلي دونا يعني هل كلو قشق ساد ايك صور كاسو كلانس كاليقا ايك صاحبي يال صاحبي يال سون نقضي صور كي دبعا وارك دونتان اوكي صاحب يا ساسو نقطه اوكي صاحب هذا waxay intu sidoona ee waxay intu sidoona hada waxay aad u soo dhulo gareysan lahayd yaani designki aad ka heshay marka dabcan designkan ayaad ka heshay saad arkaysaan aad ka heshay yaani marka aad kan ka heshay waxa rabtaa saddex u leeyahay dhowrkan qaybood ay u leeyahay kan aad doornaysa kan aad doornaysa designkaas intaas ay u kala baxay hadaan ku soo laabano keen aan dooranay aan ku soo laabano aan ku dhufano kadibna waxa dooranto taa marka aad mataqana dhisinkiina soo dhulo garasato oo soo xawilato halka ay qorantahay isudji kadibna waad ku dhufanaysa marka aad ku dhufato wuxuu ku leeyahay hadda rabtay inaad ugu gudsataa ayaa leedahay okay isudji saadirtan saaxiibyal dhisinki aynu soo dagsanay hadaan tagno aan ku dhufano dhisinki saaxiibyal sida ayuu inoogu soo dagay saaxiibey hadda waxaan tusidoonaa qaabka aad macnaha aad ugu shaqeysan leedahay xirfadan saaxiibey background remove-ka kan waxa looga shaqeystaa laba website oo kala ah Viver iyo Upwork waa looga shaqeystaa labadana waa soo wada qaabka ugu shaqeysan leedahay iyo qaabka aad yaani aad lacag u sameyn leedahay hadaba halkan waxaan ku qori doonaa saaxiibey Viver ayaan ku qorinaa Viver ayaan ku qorayna saaxiibyal saad arkaysan waan ku qornay Viver kadibna waan raadin gareynaa search ayaan dirdana saaxiibyal saad arkaysan waxaan soo baxaya Viver waxaan ku tusi doonaa xirfadan oo kaliya lacagaha laga sameeyo ayaan ku tusi doonaa maalin walba okay halkan ayaan wax ku qoraynaa kadibna waxaan ku qori doonaa background remove ayaan ku qoraynaa saaxiibyal background remove ayaan ku qornay kadibna waan search gareynaa okay saaxiib yar saad arkaysan dadkan waa dad ka shaqeysta hada gabadhan wax kale ma ayna sameyn waxa ay sameysay intii aan sameynay oo kale ayay sameysay background-kay kirim fugreys markii waad markii dambana product-yada ay meel kale geegaysay okay saad arkaysan saaxiib yar waa kan sawirkan aad arkaysan markii hore kalarka background-ka cadaanka ka dambeeyay salaahan markii dambana waxa kirim fugreys background-ka kaliya waxa ku sameysa 25 image bay wax ku sameysaa 20 door ay ku sameysaa waxayna u adeegtay dad gaaraya 570 iyo 2 qof ayuu adeegtay ku dhufo 570 iyo 2 qof wax ku dhufataa 20 door ku dhufo oo hal sanad ku sameysay ruuntii ma aha lacag aynu sameyno ma aha dadkan arkaysan inaga maxaa inuu diiday inaanu ku shaqeysano internetka maxaa inuu diiday ruuntii mar walba waxaan iska isticmaalayna aaladaha Facebook social media internetka wax amal aynu ku qabanno male comment iyo muran iyo waxaynu ku jirnaa sheeko sawirkan hadda saad arkaysaan gabadhan waa hindi baan u maleynayaa say tahay may waanin ninkan ayaa ku shaqeysanaya sawirkaas ayuu markii hore markii dambana background-ka ayuu kormuf gareeyay saad arkaysaan waxaan oo idil saaxiibyal wax ku shaqeystaan xirfada waxba ku waayimis marna fadlan waxaan ka cusanayaa saaxiibyal inaad channel-ka subscribe saartan soo kalena aad like saartan waxa inoo soo wada fiidiyo badan oo yaani aan waliba waxaan ku tusdoonaa hadda aan yaani kaaga soo hordhacin een qabab badan oo aaniga lacag u sameeyay internetka waan ku soo wadaa waa video itus oo itaasi aan ku tusay ku dhimaaya aniga een halkan tag waa ka saasaas iyo saas ku ma dhigi doono waxaan ku tus doona result aan aniga xaqiiqo aan ka sameeyay oo aan ku select gareyn doona insha Allah soo kala sawirkan aad arkaysaan saaxiibyal een qofkan aad arkaysaan oo kale 1k kun qof shan door ma taqaana ayu maarta kasame qoshan door ayuu ku sameeyaa yaani sawir walba oo ma taqaan oo background kare mufkareeyo waa ay badan yihiin saaxib waxaan u dhin saaxib xirfadan ay ku shaqeeyo maxaa anaga naga qadiya hadaba maanta waxaan ku tusay qaabka aad background kare mufkareen lahayd iyo qaabka aad sawirka aad u geyn lahayd meel kale ama yaani another location oo yaani yaani sawirkii ma meeshi location-ki aad ka qaadimaan ama location kale soo kala kanfa waxaan ka diyaariyay saaxib yar view badan oo yaani product-yada aad u xiisin lahayd
ويعني وكمدي هاي متقنا كوي أمريكي لو تكتسي أكره ويعني بورسوين كاميرون كأكر كمدي فلان صاحب يال يوحرنو قناة كسبسكرايب صار لايك صار تليجرام كرونو تليجرام جروب كنا نقصو بير سوكا النمبر كهادي عادو بانتا إن لسه حلو توكا عادو بانتا إن زي نقرح بدن فيسبوك بيج كا أما جناس على ده هنا ودي لسه حلو كرتا إن شاء الله وكرش قندونا سوكا هادات هي أرضي برا نيا ديزاينين كيو متقنا قاب هان إن سلو سمي جناس سجى وحيوانو عاسنو حن دياري هذا واحد كشري لا سدح فيديو سو إيج وحن سمينا إن زي نقرح بدن إن شاء الله واحد يريد شيء خير بدن إن شاء الله السوق الواحد يريد شيء إنه دداشان وأن إنترنت أسوي شيء سنو هذين إنه دلنا يرتسو مالية إنه كشق سنو إنه سكدينه يعني عمل أنت وحيابها قاب كم تغنى مارك تاع ما تغنى سك خيالي أيو ما تغنى وهم حبنا يسمين يكون من تقدر تسك عيني إن شاء الله واحد يريد شيء يا دمانتي الخير واحد يريد شيء يا ما تغنى إنه ما تغنى تقول قرتن إن شاء الله.